laga bilaabo saacadan iyo wixii ka dambeeyo ninkii nool nabadoonka beesha biraac banaadir waa Cabdiqaadir Shariif beesha bilaac aloofi ee beelweynta Gaaljacal ayaa munaasabad lagu caleemsaarayay nabadoonka beeshaas iyo gobolka banaadir nabadoon Cabdiqaadir Abuukar Maxamed waxay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka wasiiro mas'uuliyiin kale oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed nabadoono haween iyo dhalinyaro ayaa ka qayb galay munaasabadan caleemsaarka ahayd ugu horeen nabadoonada ka soo qayb galay munaasabada ayaa halkaasii ka jeediyay qodobada u badnaa hambalyo iyo dardaaran walaalayaal waxaan qabno maanta wax noo dhimin oo lala hadli lahaa ama war loo sheegi lahaa oo meeshaan ka maqan way yaryihiin ninka hadda maanta la caleem saaraa qoyskaas ka dhashay waa qoyskii boqorada ay ku soo degi jireen waa qoyskii markii la yiraahdo boqorka uu yiraahdo Calufi Igeeya Igeeya orod Calufi Igeeya waa qoyskii la dhisi jiray nabadoonku waa soo dhaweyneynaa waana la shaqayn doonaa insha allahu tacaala inta hadda hordhac ahaayoo shaqaynayne isku duwaas ahay ma ogi kala dheereeya ma aheen aad baan soo dhaweyneynaa dadkan iyo soo bandhigtaanka ay nabadoonka noo soo bandhigeen inay garab istaagaan annagana waxaa lana garab taagannahay duca wadajir midnimo wada shaqayn nabadoonka u duceynaynaa xaafadaha ayaa ciyaaraha lagu soo bartaa maalmihii aan hadda aan la caleemo saarin ee caqabadaha badan ay dalka ka jireen haddii ay tahay deegaanada tolka ugu dego culaysyo badan ay ka jireen ee mar walba la subaahdo nin u taagan ayuu ahaa marka waxaan u malaynayaa isagoo aan weli fagaaraha la keenin ninkii wanaagaas la meel taagnaa haddii intaan marqaati looga dhigay sharaf ayay noo tahay waa soo dhaweyneynaa nabadoonka waa u duceynaynaa kaalintii sara soornimadana waxaan leenahay allah ku sharfo xilkana allah kugu garab galo nabadoone soo dhawaaw hambali aan ku leenahay annaga maanta kow noomi ihide ayaanta waa isa shaqaynayn laakiin maanta Cabdiqaadir Shariif Cabdiqaadir Shariif ayaanta noofadeen marka nabadoon soo dhawaaw ninka nabadoonka ah oo hadda soo ziyaadin aniga awal haddii aan luuba ahay hal leeba ili joogi jiray xullaaba yahay sibo garab uu bihi yahay kaasraaliyaanka xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa dhankooda bogaadiyay nabadoonka cusub iyaday u rajeeyeen inuu alla u fududeeyo hooshaan adag ee hortaala nabadoonka loo doortay inuu hoggaamiyo beelweynta bilaac aloofi nabadoon Cabdiqaadir Abuukar Maxamed sida ay hore u sheegeen odayaasha waa nin waxtar leh codkarna hore la soo tijaabiyey soo shaqeeyey waxaan u hambalyeynayaa nabadoonka maanta la kalifay ma aha in oo xil lagu dhiibo in maxay lagu wanaajiyo ahee waxa waaye shaqadaaga lagu dhiibay qoortaada dib la geliyey haddaad dareemaysid mas-uuliyadda iyo culayska ay leedahay ugu dambeen waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoonka guud ee beesha bilaac aloofi nabadoon xasan qaasim qeyley iyo nabadoonka beesha ee gobolka banaadir nabadoon Cabdiqaadir Abuukar Maxamed oo maanta la caleemo saaray beeshaan oo maanta nabadoonkan oo duubeysa weligeed hal nabadoon ay lahaan jirtay hal talis ay leedahay hal lagay wax ku maqashaa hal indhaha wax ku aragtaa waxna kama bedeli doono midda khalaaf marka imaada doona reer banaadir waa isku raacsihiin waa ognahay aniga oo ah Cabdiqaadir Abuukar Maxamed oo lagana ogyahay Cabdiqaadir Shariif hadduu ilaahay idmo oo ilaahay nu gaarsiiyo waxaan ku dadaali doonaa si cadaalad fal ah oo wanaagsan reerkaas inaan maaragtay u maamulo hadduu ilaahay idmo waafaqsan shariicada islaamka waa dambiyana isagu iga soo gaarayn eegana insha allahu tacaala waxaan ka rajaynaa sidaas oo kale inay la shaqayn doonaan nabadoonada Gaaljacal iyo nabadoonada
فدي مشو سنسور هذا يجينا ومد علنا إن شاء الله تعالى سدوا رحضان إنه صو قرب يستعجل سه فنقوله بشر بشر عبدي سمع لك يالتي في مقدشو ضل يدبد بق كجا أديجو في سكارك سلام سومالي بانك إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهلي كران إنترنت فايبر وحواري سيهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفركون أو كنال يبقو لال دقيقة أو كهذا البلاجة